بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. قد هبا خيارتك كلا دوان ادب عن هودة توسك نوغا داونا يساي ميال كستا يقوب كستا وكستوغا تيبو حان دلاني كلام رواقيت كنا سوى دوادا واركي تيفيغا سوماري كيبل وحيدي غانا دكاي من دونا استوديا تيفيغو كلي مقالا دار جيسا واركنا وحيد الله سعوتين دونا انا قوا فيصل محمد آدم فيفا قد بدر كي قوبا وينت كسو كدود دونا وحكم دا Waxaa ina Soomaaliland iyo waftigii hoggaaminaya socdaalka shaqo maalintii labaad ku jooga magaalada caasimadda waa dalka Guinea Conakry ee galbeedka Afrika ayaa kulamo kala duwan la qaatay madaxda ugu sareysa dalkaasi Madaxweynaha dawladda federaalka dalka Soomaaliya iyo wafti balaaran oo hoggaaminaya socdaal shaqo ugu ambabaxay magaalada Kigali ee dalka Rwanda ee Afrika Alan Xariisi Jennifer Dowsaha ka waraabiyay asqaran oo gudaha Hargeysa loogu sameeyay marxuum Xiliban Cawl oo ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka degmada Barbara ee gobolka Saaxiil ee Soomaaliland. Aragtiyo kala duwan oo laga dhiibanayay nidaamka Soomaaliya xilligan qaadatay ee federaalka warbixin ayaan idinka haynaa. Iyo sidoo kale duqeyn la beegsaday qayb ka mid ah goobaha ay ku sugnayeen dadka mahaajiriinta Afrikaanka ee dalka Liibiya. Sidoo kale warbixin ayaan idinka haynaa. qodobadaas iyo kuwa kale oo faahfaahsan baa koodu soo diyaariyay imika hadana ku soo dhawaada qadar adeega bulshada Madaxweynaha dawladda federaalka dalka Soomaaliya ayaa bilad sharaf ku doonsiiyay gudiga qabanqaabo ee xusaska qaran ee Soomaaliya soo warbixinta warkeena ugu soo dirtay wariyaha kifeeyay daahir Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa maanta abaalmariyay gudiga qabanqaabada munaasabada xuska maalmaha xurriyadda ee 26ka Juun iyo 1ka Luulyo. Madaxweyne Farmaajo ayaa xarunta madaxtooyada ku gudoonsiiyay xubnaha gudigaasi bilad sharaf oo ay ku mutaysteen hawsha ay qabteen. Sidoo kale waxa uu mahadceliyay shaqada hufan ee u qabteen dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in maalmaha xurriyaddu ay yihiin astaan qaran oo mudan in la weyneeyo si loo xoojiyo wadajirka bulshada ubadka Soomaaliyeedna loogu barbaariyo wadaniyad iyo daljacayl. Waxa kale oo gudiga ku booriyay inay dejiyaan qorshaha xuska maalmaha xurriyadda ee sanadka soo socda maadaama ay ku beegan tahay 6 guurada markii ay Soomaaliya xornimada ka qaadatay gumeystaha. Ugu dambeyn madaxweynaha Soomaaliya ayaa xubnaha gudiga qabanqaabada maalmaha xurriyadda iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ugu mahadceliyay sida ay dal iyo dibadba uga qayb qaateen xuska maalmaha xurriyadda dalka. Waa hawl noo bilaabatay, waana idinku ammaanayaa shaqadii aad qabateen, sidaa u qabanqaabiseen xafladihii quruxda badnaa ee 19 guuradii ee ka soo wareegtay maalintii gobolada waqooyi ee Soomaaliyeed xurriyadda qaateen 26 Juun. iyo 1 Julaayo oo maalintii koonfurta ay qaatay xurriyadda iyo israaci iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed sida aan u weynaynay quruxdeedii iyo qiiradii shacabka iyo guud ahaan farxaddii ummadda Soomaaliyeed kulli meel walba ay runtaan ka arkeenay muuqatay hadday tahay gudaha dalka iyo hadday tahay dibaddiisaba waxay la tahay waxa weeye waa dhaqan cusub waxaan aaminsanahay muddooyinkii burburka ahaa la soo maray haddii dadku dhibaatooyin kale iska haysay waxyaabo kale lagu mashquulsanaa waxyaabaha aan isaga mid ka nahay lama qiimeynin waxyaabaha naga halaabana waxa weeye waxyaabaha aan ku kala duwan nahay yaan xoojinaynay oo aan jirinba laakiin waxyaabaha isaga mid ka nahay oo aan ka midaysan nahay waa la iloobi marka runtii 1ka Luulyo iyo 26ka Juun waa astaan qaran oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ka dhaxayso oo ay tahay inaan weyneyno inaan qurxino in meel walba oo ay Soomaaliya ay joogto ay ka dhigto wiigaas xurriyadda aan ugu magac darnay waa ogtihiin sanadka soo socda waxaan galeynaa 6 guuradii waa 6 jirsanay macnaheedu waxay tahay inay tahay inaan weyneyno oo maanta tii aan sameynay aan 3 jibaar iyo 4 jibaar aan ka sii weynayno si taas loo sameeyana hawsheeda iyo qabanqaabadeedu waa inay hadda bilaabato oo idinkuna aad tihiin gudigii ka shaqeynayay inaan isu diyaarino lixdan guuradaas Soomaaliya oo dhanna meel kastana aan ka dhigno hadduu Ilaahay raaxdo dadka dibadaha jooga ay ugu horeeyaan safaaradaha noo joogana ay qabanqaabiyaan oo iyagu hormood ka noqdaan
oo qof walba oo Soomaali ah haduu yahay caruur iyo haduu yahay ciroole isku si loogu dabaaldego. Madaxweynaha ayaa sheegay in sanadkan shaqada guddigu ay keentay in bulshada oo dhan ay ka qayb galaan xuska todobaadka xurriyadda. Mar labaad waa idin mahadcelinayaa shaqada wanaagsan aad qabateen. Xaqiiqatan waxaad abuurteen wadaniyad cusub yaad abuurteen oo guri walba oo Soomaaliyeed laga dareemayay, oo guri walba oo Soomaaliyeed calanka buluuga ah oo xidigta shanta geesood leh, guri walba oo Soomaaliyeed lagu hayay. Macnaha waxaan ka leenahay waxay tahay ilmaha yar ku koraya maxaa moodaan marka wadaniyad waa intaas. Qofka markuu uu ku expose garoobo markuu yar yahay ama environment-iga bay'adu ku nool yahay u arko wax aad u sarreeya oo qaran iyo wadaniyad ah qasbiyan ilmahaasi markay koraan waa garanayna meeshii aadayaan. Hadduu gurigaas guri ku kora uu yahay guri calanka lagu jexjeexayo dhibaato iyo qabyaalad iyo balaayo iyo looga shaqeynayana dee qasbiyan ilmahaasi ma wanaagsananayo. Marka waxaan u nahay aasaas inaan dib u soo nooleenno qiimihii iyo wanaagii ummadda Soomaaliyeed. Kafee Dahir Ibrahim, Somali Cable, magaalada Muqdisho. Qasaare xoogan ayaa ka dhalatay duqeyn ka dhacday goob ay ku xareysnaayeen dad muhaajiriin Afrikaana oo ku taala waddanka Liibiya. Soo warbixinta warkayna ugu hayuuriyeena Adfatax Macali Nuur Qayska. inta loog yahay 40 qofood oo muhaajiriin oo kasoo kala jeeda qaar ka mid ah dalalka qaaradda Afrika ayaa la xaqiijiyay inay ku dhinteen duqeyn culus oo xalay loo geystay xarun ay ku xareysnaayeen oo ku taala deegaanka Tojar ee duleedka magaalada Tripoli. Wararka ayaa intaa ku daray in duqeyntaasi ay ku dhaawacmeen ku dhawaad 80 kale oo muhaajiriina. Duqeyntan ayaa la sheegay inay geysteen diyaarada dagaal oo ka amar qaata jarnaalka hogaaminaya maleeshiyada ka dagaalamaya dalka Liibiya, kaasi oo loo magacaabo Jarnaal Xaftar. Afiyaan waxa hadlay wasaaradda arrimaha gudaha Liibiya ayaa sheegay in tirada dhimashada dadka lagu laayay xerada Tojar ay intaasi ka badan karto, wuxuuna intaa raaciyeen weli shaqaalaha gurmadka degdeg ay ku hawlan yihiin u gargaarida dadkii ku dhaawacmay weerarkaasi. Mid ka mid ah kooxaha ka shaqeeya adeegyada degdega oo lagu magacaabo Cismaan Cali ayaa wakaaladda wararka ee AFP u sheegay in xarunta la duqeeyay ku sugnaayeen ilaa iyo 120 qof oo muhaajiriin ah oo ka kala socday dalalka qaaradda Afrika, kuwaasi oo duqeyn toosa la eegtay. Cismaan ayaa intaa hadalkiisa ku daray in dadkii ku dhaawacmay weerarkaasi hadda lagula tacaalayo isbitaalada waaweyn ee magaalada Tripoli. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Liibiya Fayaz Al Seera, oo ay qaramada midoobay aqoonsan tahay, ayaa bayaan ka soo baxay xafiiskiisa maanta Arbaca ku eedeeyay in duqeyntaasi ay ka dambeeyaan jarnaalka mayalka adeeg ee Khaliif Hafta, waxaana ra'iisul wasaaraha uu sheegay in tani ay tahay dil wadareed ka baxsan xuquuqda aadanaha oo ay geysteen maleeshiyaadka Jarnaal Xaftar. Waxa uuna qaramada midoobay, midowga Afrika iyo beesha caalamka ugu baaqay inay baaritaan rasmi arrintan ay ku sameeyaan, isla markaasna Jarnaal Xaftar lagula xisaabtamo xasuuqan u geystay dadka muhaajiriinta ee kasoo jeeda dalalka Afrika. Ciidamada ka amar qaatay Jarnaal Xaftar ayaa hore ugu guudiyay inay bilaabi doonaan duqeyn toos ay u geysanayaan xarumaha dowladda Liibiya ee ku yaalla magaalada Tripoli si ay ugu fududaato in magaaladaasi ay gacanta ugu dhigaan. Ciidamada Jarnaal Xaftar ayaana ku guuldareysay inay qabsadaan magaalada Tripoli kadib 3 bilood oo dagaal toos ay ka wadeen magaaladaasi. Dalka Liibiya ayaa lagu tilmaamaa inuu yahay marinka ugu weyn ee ay ka baxaan muhaajiriinta u dhalatay dalalka Afrika iyo kuwa Carabta, kuwaasi oo naftooda ku haliga badda si ay u gaaraan dalalka reer Yurub. Soomaali badan oo muhaajiriina ayaa xilligan ku sugan dalka Liibiya, kuwaasi oo dhibaatooyin badan ay ku haystaan halkaasi. Lamana oga duqeynta dadka badan ay ku dhinteen kuna dhaawacmeen inay ku jiraan dad Soomaaliya, welina dowladda Liibiya si rasmi uma shaacin magacyada dalalka ay u dhasheen muhaajiriintaasi lagu duqeeyay dalka Liibiya. Cabdifatax Macali Nuur, Somali Cable, Muqdisho. Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo socdaal shaqo ku jooga gobolka Togdheer ayaa kormeeray dheedheen ku soo maray qaybo badan oo ka mid ah goobaha ay ka soconayaan mashaariicda horumarineed ee dhanka beeraha ee Somaliland. Wariyaha Maxamed Wardi ayaa warbixinta warkan buuxa inooga soo diray.
وزير كوزارة بيرها جمهورية سومالي لان احمد مومي سيدة بران سابقا قبل كاتوبلير حمزة محمد عبدي ولا عليه سدوها بيرها قبل كاتوبلير ايا ساكا كورمير اندين دا كتغي دولادا بير اي دولاد كمغالا دا سبرعو هزا وزارة بيرو وايروها اي كهير كليسي مشروعيو حتى باو غهرين تيم بوها هادل كغاتة وزير كبيرها احمد مومي سيدة يا سيدو كلا بران سابقا قبل كاتوبلير حمزة محمد عبدي ولا عليه يقودي دا اسكاشة تدا يدو عن تكو هيسا مشروع عاسي وحانا كمي ده هذا اللدودي بيريد سند كي عوري عن بيرني وها سرع عنوان ما تدح جوغنو تدوا بقولي لاتن اكتربو سند كي عوري ها رونتي سند كي عوري وحبادن كمان مجرين لكن حروركو سيركو سيرون بانو كجرني يا الف حوالات بانو كالي حروركو مركلا شنائيو اما سير كو سيدات كو يقان ما كدو كلو غريدو وخي marka soo baxana soo baxa wixii kala arad u jeefa een wax halkaysan markii nibcadi ilaahay timiday in 720 hektar sanadkii hore aanu beerniba hada maanta manaafacad ku dhow yihiin ee tii maanta wadalkaysan diinad ku arkaysan aad iyo aad buu wanaagsan yahay een marka qiyaaso aanu beerlay baan ahay oo haruurka hadda halku taagan yahay wuxuu u baahan yahay har roob oo daama hal daad buu baahan yahay ama har roob oo dusha kaga daab buu baahan yahay mahay tacabkii la galiyay in maanta aynu mid dhalkiisa aynu aragno oo wax weyn raxmad Ilaahay subxaana wa taala uu shubay ay wax weyn waxa indheen ay arkayeen maanta inay soo saartay een dadaalka iyo juhdiga la galiyay een umarka koowaad aan ku amaanayo runtii madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliya een wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Axmed Muumin Seed runtii inta uu shaqada wasaaradda haaneeday ama gacanta ku hayay wuxuu ku talaabsaday runtii een horumar aad iyo aad u ballaaran dadaal aad iyo aad u ballaaran oo had iyo habeen aan ka fadhiisanin sidii beeralayda een jamhuuriyadda Soomaaliya halka aanu taaganay jilmareyna waxa ka mid ah 700 hektar wasaaraddu beertay waadiga arkaya malaade loor saacad baan ku jilay lagay bala saabku ilaahay ba ilaahay ba raxmadiisi qayb kamid ay nagu soo daayay waa sidaa u dhashay waa sidaa u soo baxday ilaahay baa lagu mahadnaqayna maanta intee lumareynay hadii roob dambe dusha kaga do'o ama daad dambe soo maro waa lagu goosanayaa soo saarka wadanku waa muhiim waana himilooyinkii iyo hanaankii ay ku ololeen jireen xisbiga kulmi ee haatan talada dalka haya wariye maxamed wardi somali cable tv burco waxa soo baxay aragtiyo kala duwan oo laga dhiibanayay nidaamka Soomaaliya xilligan qaadatay ee federaalka soo urbixinta warkayna ugu hayay wariyeena salaaban haaji axmed raage qoyan shaafici yusuf umar oo ah bar jaamacadeed iyo professor xasan shaqal nur oo ah falanqeeye sare ee arrimaha amniga iyo siyaasadda oo ka qayb galay barnaamijka falanqeynta siyaasadda oo todobaadkii marka baxay telefishinka Soomaali Cable ayaa soo bandhigay aragtiyo la xiriira nidaamka federaalka oo ay Soomaali qaadatay aqoonyahannada ayaa falanqeeyay nidaamka federaalenta su'aalo ayaa la iska weydiiyay Soomaaliya ma u baahan tahay federaal mise waxay u baahan tahay dowlad dhexe professor shaafici yusuf umar oo ah bar jaamacadeed kana faalooda arrimaha siyaasadda ayaa aragtidan qaba aan markaan soo gaabiyo Soomaaliya waxa ku haboon danna u ah dawlad dhexe oo awood leh aan diin ahaanna waa caynka aan maadaama sida la wada garanayo loogu talagalay dad kala af ah kala luqad ah kala diin ah seesan u kala yaacin hindiyo kala isku luqad ma ahan Nigeria kala isku luqad ma ahan Mareykanka isku isir ma ahan anagu laakiin isku luqad baan dhahay dhamaan abti iyo waxaan neelmadeer saas darteed Soomaaliya waxa ku haboon sida la wada ogyahay xataa la sameeyay codbixin la sameeyay 87% waxay cadeysay Soomaalidu inay doonayaan dawlad dhexe dadku marka waxay isweydiinayaan maadaama Soomaalidu ay wasa wada doonayaan waxaan xaguun nooga yimid taas ay saas darteed dagaalka aan soo galay oo dheeraaday darteed ayaa waxa loogu baahan yahay hal meel oo wax xalisa hadda waad aragtay khilaafku meeshu mar hore xalismila galmudug dhinac bay u boodaysaa Puntland dhinac bay u boodaysaa dadkii anaga loo sameeyayna Soomaaliyo kala ma haddan kala luqad ahaan leh kala jinsi ahaan leh waxa la yiraahdaa kala diin baa tiin idinku waxa tiin buudu laakiin hadda waxna la dhaah ma jirto kuwii laakiin noogu talagalay ceel dheereed 2002 wiiga garanayaa barsoorku waxay naloo meeriyey oo dad hoggaamiye kooxeed inta la yidhi ergada ayaga qoray annagu manaan qoranin xataa kasoo ra'yi kasoo bixinay marka saa darteed dagaalkan kasoo bixinay aan bay lagu sii celinaysaa oo meeshii waxay keentay xataa meelo qaar inuu isirtirtir ka dhacay wax ku dhowd oo dagaal ka dhacay
resource sharing markii petrol ka hadal mar dhow bilaabanaya September bilaabayo in la suuq geeyo markuu soo baxay dadku waxay leeyeen maadaama meeshan degmo wax loo qabsanay waana reebil ka taxalusna marka meeshu xalin lahaa wuxuu sii fogeeyay dagaalkii ayuu ciqaab u sii fogeeyay professor Hassan Sheikh Cali Nuur oo ah falanqeeye sare ee arrimaha amniga siyaasadda oo dhankiisa ka hadlay nidaamka federaalenta iyo dowlad dhexe wuxuu aaminsan yahay Soomaaliya dhibaatada caawa ka jirta ma aha federaal iyo dowlad dhexe ma aha Soomaaliya dhibaatada caawa ka jirta markaas si sax ah uga hadlayna waxaan ka hadlayna waxa ay tahay Soomaaliya waxay qabtaa wax la dhaho structural problem qaabka dowladnimada Soomaaliya loo dhisaayo mustaqbalka haday tahay vertical stack oo madaxweynaha ra'iisul wasaaraha saddexdii adoodi loo kala saarayo hay'adda fulinta sharci dejinta iyo garsoorka oo saas ah iyo horizontal oo ah dawladda dhexe iyo federaalka say u shaqeyn lahaayeen ayaan waxaan cadeyn oo aan si fiican u cadeyn dastuurka aan ku cadeyn taas waan dhibaatada kaloo jirta waxay tahay Soomaaliya waxaa markii la sameynayay adigu waa dhihi kartaa sida uu sheegay Ustaad Shaafici wax la dhaho nadriyatul mu'aamara waa wax naloon dhigo nagula lugoynayo waa dhihi kartaa Soomaaliya iyada oo aan state of Soomaaliya dowladnimadii Soomaaliya iyada oo aan lahayn oo territory integrity dhulkii Soomaaliya owna midaysneyn oo dadka Soomaaliya owna midaysneyn ayaa waxaa loo qoray dastuur oo qiyaasaya wixii inay jiraan marka hadda taasaa waxay keenaysaa marka problemka jira waxay keenaysaa hadda haddaan caawa Puntland aan eedeyno oo dhanno dowladdii Soomaaliya ka goosteen kaligooday shigna aadin heshiis soo galay hadaan dhanno waxaan kaba soo qaadnaa inay ku qaldan yihiin laakiin dadka jooga waqooyiga Soomaaliya waqooyi bari ee Soomaaliya dadka jooga ee Soomaaliyeed ma waxaa la joogta dowlad federaal ah oo shaqadii ama baahidii ay u baahnaayeen inay dowlad federaal u qabato miyaa joogta oo boosaasi joogta oo qardhi joogta oo garoowo joogta oo bartoonle joogta oo ay joogta oo eel joogta oo aan dhahnaa dowladdan oo shaqadii idin qabalaheed ayaad garab marteen miyaa dhahnaa mise waa niman meel ebre iska joogo dowladda la sheegayo ayaa waxay tahay just dowlad by name waa magac keliya hawaday ku jirtaa dowlad oo factual ah oo jirta oo shaqeysa oo tiraahda jooga annaga shaqadii qabanayna maba jirta eh maxay reer Puntland marka meesha iska fadhiistaan bay waxay raadaan dowla aan jirnayn sugayna mise waa inay baahidooda ay daboolaan Soomaaliya oo qaadatay nidaamka federalismka isla markaana dhismeen baa dowlad goboleedyo waxaa iminka la sheegayaa in weli caqabad ay ku hor gudban yihiin hannaanka nidaamkaasi federalismka dadka qaar waxay aaminsan yihiin in dhibaatadu ay ka imaanayso dhanka ay nidaamka ay la qaatay ee federaalka dadka qaar waxay leeyihiin federaalkan waa u muhiim Soomaaliya hase ahaatee nidaamkii iyo waddadii loo mar lahaa ayaa iminka qaldan salaaman xaaji axmed raaji soomaali kabel muqdisho maamulka Puntland waxay dib u furay dooxada daroor oo muddo xidhnayd soo warbixinta warkayna ugu soo diray wariyahaana maxamuud nadiif shire madax ka socota dawladda Puntland ayaa si rasmi ah u daafuray dooxada daroor oo la xirmeeyay muddo ku dhow 2 bilood dooxada daroor ayaa dadka deegaankeedu isku raaceen inay xirmeystaan xilliyada ay roobabku da'aan taasi oo soo bilaabatay sanadkii 2017 dadka deegaanka ayaa ku heshiiyay in marba deegaan la xiro si uu dhulku dib ugu soo noolaado wafdi uu horkacay wasiir ku xigeenka wasaaradda macdanta tamarta iyo biyaha ee Puntland Maxamed Bashiir Cabdullaahi wasiir dowladaha wasaaradda deegaanka beeraha iyo isbeddelka cimilada Cabdirashid Cali Geelle qaybna ay ka yihiin gudoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dhado taliyaha qaybta gobolka Bari Xuseen Cali Maxamuud iyo dhalinyaro ka shaqeysa arrimaha deegaanka oo ku mideysan ururka AKA ayaa gaaray deegaanka Meeladeen ee degmada Isku Shuban halkaas oo lagu qabtay munaasabad ballaaran oo dib loogu furayo dooxada dharoor oo dowladda Puntland iyo maamulka degmada Isku Shuban ay xirmeeyeen si dadka reer guuraaga ah ay uga faa'iideystaan ugu horreyn maamulka degmada Isku Shuban odayaasha deegaanka iyo xubno ka tirsan dharoor faali community ay ku midoobeen dad ka shaqeeya horumarka deegaanka ayaa goobta ka hadlay waxa ayna ka sheekeeyeen ahmiyadda uu leeyahay deegaanku waxaan kan oo rabaa oo ugu baaqayaa dadka gobolada Puntland dooxooyinka ugu muhiimsan waxaa ka mid ah dooxada hadda aan fadhino Dharoor Faali iyo Lugaar Faali Lugaar Faali inaan xirmeynaa rabnaa odayaasha waa ka cusanaya dadka madaxweynaha waa ka cusanaya wasiirka wasiir dowli hadda wasaaradda ka fadhiya wasaaradda waa ka cusanaynaa
in wuxuu ahaayay aataan naga aqbashaan aanu qorsheysano hadii ilaahay inuu markii dayri loo daado halka fadhiya haddaynaan u xaydan laba kun oo reer baynu ku dhimay halkaasi macnahaasna waa daaqaynaa boosha haddaynaan qaban booshaasi u socota waxay tagaysaa dhuunta meesha biyo ka yimaadaan dooxada ma biyo marayaan ma jiro halkaasi ka shumayaan labada qodoba inaan ka shaqaynayno biyo xireenka aan ka shaqayno u gurmanno oo aan isku xakunno maantay kun reer ka badan laba kun oo reer ka badan inta soo degtay reer walba neef ariya neef ah meeha lagu qoro aan ballan qaadno boosha aan iska qabanno aan wax ka qabanno maanteen deegaankeennu waa nolosheenna qof walba oo deegaan ku nool inuu ilaaliyo oo dhowro oo waxa weeye ka qayb qaadato maaraynta daaqa ee biyaha celintooda ee samaynta iyo dib u habaynta ee boolaha dumay waa waajibna saaran duqa degmada qardho cabdi siciid cismaar oo ka mid ahaa dadkii lagu marti qaaday munaasabadan waxa uu sheegay in wixii ay ka faa'iideen xirmada deegaanka dharoor ay kula laaban doonaan dhulkooda isla markaana ay ka faa'iideysanayaan marka waxaan leenahay intii ilaalisay intii ku tacabtay inta waa uga mahadcelinaynaa insha allahu tacaala cabdillaahi shariif wixii lagu tabco de marbaa la maala maanta maalintii la maalayo weeye marka waxaan rabnaa dhammaanteen horta nabadgelyada inay ka wada shaqayno oo meel uga soo wajisano oo sharcigii deegaanka loo dhigtay uu shaqeeyo ama ha noqoto meelaha la degayo meelaha geel la fariisinayo kulli waxaan rabaa xeer in laga samaysto ciddii ku xagudubtana tallaabo laga qaado miyaha gobolka bari yuusuf maxamed wacays dhado iyo taliyaha qaybta gobolka bari xuseen cali maxamuud waxay xuseen in marka la furo xirmadan mas-uuliyadda ugu adag ee saaran ay tahay sugidda amniga shirkanu wuxuu daaran yahay xirmada dharoor xirmadan laba bilood ayay xirayd cid badan baa ka soo qayb qaadatay oo mas-uuliyiin iyo deegaan iyo nooc walbaba leh si yar haddaan iraahdo kabtan yar guddoomiye wuxuu yidhi dowladda guddoomiyaha kaa jira guddoomiyaha gobolka hadduu ku jiro dowladdu waa ku jirdhaa cid ka maqan ma jiro degmada iyo gobolkiiba waa ku jireen waxa weeye dadka deegaankuna qaybta ugu libaax bay ka qaateen inta dambe oo aanu xafiiska joogno waxaanu ka shaqaynaynaa laamiga wixii ka hooseeya waxaanuna ka shaqaynaynaa wax muuqda qof mashruuc u samayn mayno mashruuc la wadaago baanu maxaa idin ka samaynayna waad aragteen caafimaadka oo kale waxbarashada oo kale runtii cabdi baan haddaa la kaftamay gabar dhahar ku dhalatay inay balidhidin ka shaqayso wax saalan maaha wasiir ku-xigeenka macdanta biyaha iyo tamarta puntland maxamed bashiir cabdulaahi wasiiru dowlaha dekedaha yaasiin cartan iyo wasiiru dowlaha deegaanka beeraha iyo isbeddelka cimilada cabdirashiid geelo ugu dambeyn goobta ka hadlay waxay reer dharooreed ku bogaadiyeen shaqada quruxda badan ay qabteen waxayna tilmaameen inay mudan yihiin dadka kale ee reer puntland inay ku daydaan waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadkii xirmadan ka shaqeeyey intii ka shaqaysay intii u sacyiday intii ka qayb qaadatay ama ha noqoto dowladda ha noqoto ama dadka deegaanka ee degmada isku shuban ku abtirsada ha noqoto waxaan leeyahay ilaahay ajar ha idinka siiyo waxay ku hawlan tahay daryeelidda horumarinta iyo tayeynta iyo warkaqabka tuulooyinka baadiyaha iyo magaalooyinka muddadan xilka aanu haynay oaan dareemayo inaan la tabaayo waxaanu ku mashquulsannahay inaan qorshayaal cad inaan ilan imaano taasaa sababtay in lana tabo laakiin sidaad ogsoon tihiin ama fahanka anugu aan ka fahansannahay dowladdu waxa weeye dowladdu waxqabadkeedu wuxuu ka muuqdaa shacabka waxqabadkooda allah idin barakeeyo intii ka soo shaqaysay anoo ku hadlay afka wasaaradda runtii waxaa jira tiim jira gobollada iyo degmooyinka mas-uud waa gobolka karkaar in la soo geli waayay tiimkaa soo diray halka maalmihii hore laakiin maanta annagaa u joogna haddana waa sii maraynaa meelihii booluhu kasoo ka dilaaceen iyo dooxadii harisa ee laga sheekeynayay maxamuud nadiif shire wararka soomaali cable qardho madaxweyne ku-xigeenka somalilan cabdiraxmaan cabdilaahi ismaaciil shire saylici iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay aasqaran oo gudaha hargeysa loogu sameeyey la naxariistii jane firdowsaha ka waraabiye marxuum xildhibaan cawl oo ka mid ahaa mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada berbera wariyeena khaalid yuusuf fantastic ayaa warbixinta warkan inoogu diyaariyay gudaha hargeysa ayan
إنا لله وإنا إليه راجعون كل نفس ذائقة الموت وحماتها أسخرا لو قسمي حبالها بغيغ لنا عوقوية مقالة هرقيسة ألا نحرستي جنها كورابية نور عبد الله بيكسي عولو او dhawaanku geeriyooday dalka dibadiisa isla markaasina marxuunka ayaa meedkiisa laga soo dejiyay saaka subaxii madarka ciigaal international airport ee caasimadda magaalada Hargeysa aaska marxuunka waxa ka soo qayb galay madaxweynaha kuxigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Shire Saylici wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha gaadiidkii horumarinta jidadka iyo sidoo kale xubno wasiir oo ka tirsan xukuumadda madaxweyne Biixi xubno wasiir hore oo ahaa agaasimayaal iyo sidoo kale maayrada gobolada Maroodi Jeex iyo sidoo kale Saaxil mas'uuliyiin kale oo ka socday laamaha kala duwan ee dawladda ayaa sidoo kale ka soo qayb galay jinaasada marxuunka waxaana sidoo kale qayb ka ahaa maareeyaha degdegaha Barbara Saciid Cabdullaahi Xasan Barbilowna aaska marxuunka waxaa tacsi halkaas ka dhigay madaxweynaha kuxigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saylici maayirka caasimadda Hargeysa wasiirka arrimaha gudaha wasiirka horumarinta jidadka iyo sidoo kale xubno kale oo ka soo qayb galay jinaasada marxuunka waxaan maanta halkan u joognaa aaska marxuun Nuur Cabdullaahi Fiksi oo ku magac dheeraa Cawl Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa inuu Ilaahay naxariista jannada ka waraabsho dhammaan ummadda reer Soomaaliya meel joogtana samir iimaan naga siiyo heladii gaar ahaan arruurtiisi iyo maeherkiisa Ilaahay naxariis imaas Ilaahay bedel khayr qabo ugu bedelo magaalada Barbara ka mid ahaa dalkana ummad uga soo joogay dib u biskiisa iyo dib u heshiintiisa ka soo qayb qaatay wareegii deegaankii runtii 10kii sano ee 2002 ilaa 2012kii wareegii deegaankii ka mid ahaa ee Barbara degmada Barbara ka mid ahaa wuxuu yahay inuu waa nin ganacsadaana isla markaana nin ganacsad ah runtii oo khayr badan Ilaahay naxariista jannada ha ka waraabiyo marxuumka maanta inuu aaskiisa joogno Nuur Cabdullaahi Beegsi oo ku magac dheeraa Cawl marka ugu horreysa Ilaahay waxay nuuga baryaynaa inuu Ilaahay naxariista jannada ka waraabiyo Ilaahay waxay nuuga baryaynaa dadka faraha badan ee yimi inay erga Ilaahay ugu noqoto inuu ka aqbalo ducada ay u duceeyeen ee aaskiisa timi Ilaahay dhammaanteen baa naga aqbalo ergadii ay nuugu nimi aaska marxuumkaas maanta aynu halkan ku aasnay Cawl wuxuu ahaa odayaashii waaweynaa ee magaalada Berbera qof aad u wanaagsan buu ahaa waxaa looga wado markhaati faraya inuu sadaqad badnaa sadaqadana Ilaahay baa Qur'aankiisa ku sheegay Ilaahay ha u aqbalo sadaqadii uu bixinayay oo naxariista jannada Ilaahay ha kaga waraabiyo Cabdullaahi Beegsi Cawl Nuur Cabdullaahi Beegsi cid badan oo iminka loo sheegsheegaa ma jirto waxa naga falan inta madaxweyne kuxigeenka iyo wasiirka arrimaha gudaha uu sheegeen waxaan leeyahay anigu ilaahay ummadda reer Soomaaliland ehelkiisii dadkiisii qaraabadiisii dhammaantood ilaahay samir iyo iimaan ha ka wada siiyo isagana jannatul firdowsa ilaahay ha waasiciyo jannada ilaahay jannada ha geeyo rasuulkii ilaahay ha ku xidhiidhiyo aad iyo aad baa ummadda Soomaaliland ee halkaa joogta ee wada ergada ah waxaan leenahay ilaahu naga aqbal inshaalla halkan inaan taasi tiiranayaa uga dirno marxuun Nuur Cabdullaahi Beegsi oo ku magac dheeraa Cawl dhammaan asxaabtii ehelkii iyo qaraabadiiba samiriye iimaan waxaan jeclahay kolley qofka saba taariikh buu ka tagaa duur taariikh fiican buu dhulkanka kaga tagay ilaahayna ha u naxariisto dhammaanteenna inooga daba naxariisto xildhibaan Nuur Cabdullaahi Beegsi oo ahaa odayaasha ugu qiimaha badan ee magaalada Berbera waxaan ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa waxba taariikhda soo la sheegaa maxaba tarimaysa waxaanu maanta magayn uga yahay ilaahay uga barino ilaahay kelmadda ku sugo jannadana geeyo cadaabta ilaahay ka dheerayo ilaahay uga baryaynaa waxa weeye sida laga wada sheekeeyey odaygaas oo anigana dee ay ii sii dheegtahay waalidnimo ilaahayna haysta jannada ka waraabiyo xildhibaanadiina loo doortay buu ahaa uu xildhibaanka koox wuxuu ahaa oday ganacsada weyn oo laga yaqaano deegaanka Soomaaliland oo dhan khaasatan gobolka Saaxil
waxaan leeyahay ilaahay naxariistii jannada ka waraabiyo taariikhdiisa iyo marka laga hadlayo dibba looga hadli doonaa waxaynu halkan wada joognaa inaynu ilaahay u barino waxaan qulay inuu awoodnaa maanta inaynu ilaahay subxaanahu watacaala u weydiino inuu ilaahay jannadii firdowsa uu ka waraabiyo waxa kale inuu inagu awood u leeyahay ma jirto nin weyn buu ahaa qarankan reer Soomaaliland meel weyn kaga jiray waxaan leenahay ilaahay subxaanahu watacaala midigtiisa kitaabka midigtiisa ka siiyo maanta dadweynaha halkaa jooga inay ilaahay u baryaan in ilaahay jannada ka waraabiyo firdowsa calaamadiina wuu leeyahay qofka bini'aadamka ahlu jannadii calaamadiina wuu leeyahay waxa uu tusaalaa inta maanta halkaa joogta inta halkaa maraysa ee ajnabi leh ee soomaali leh ee cid walba leh hindigii barbara joogaaba reer abcariis ayaa jooga ya markaa sidaa aawadeed ninkaasi wuxuu ahaa nin ilaahay barakeeyey ya ninka qudhu ka dhintayna waa aniga wey wa Khalid Yusuf Hassan Fantastic Television ka caalamiga Somali Cable Hargeysa waxa magaalada London laga furay dukaanka Enso Home oo iibin doona alaabta guriga soorbixinta faahfaahinteedana ugu hayo wariyaha Maxamed Cabdi Cali Daad munaasabadan ayaa ahayd mid aad u ballaaran isla markaana xariig lagaga jarayay kambaniga Enso Home yatash oo dukaan cusub ka furtay xaafadda Edmonton ee magaalada London xafladan furitaanka ayaa waxaa ka soo qayb galay masuuliyiin ka socda dawladda dalka Britain mas-uuliyiinta Enso Home yatash ayaa sheegay inay xarumo ku leeyihiin ilaa iyo 29 waddan oo ku yaala caalamka dukaankan ay ka fureen xaafadda Edmonton ee magaalada London dukaankan ayaa maamulka waxay sheegeen inuu yahay maamul cusub oo la wareegay kambanigan Enso Home yatash waxayna sheegeen inay ka heli doonaan qiimo dhimis aad u ballaaran oo gaaraysa ilaa iyo 700% dukaankan waxyaabaha ka heli karti waxaa ka mid ah sariiro kala duwan oo jiif ah iyo weliba fadhiyo kala duwan halkaasi kama marna qadada maamulka dukaankan ayaa waxay gacmo furan sheegeen inay ku soo dhaweyn doonaan maxaamiishooda maxamed daacad somali cable tv london madaxweynaha somaliland mudane muuse biixi cabdi iyo waftigii ballaadhaha ee uu hogaaminayay ayaa gaadhay magaalada caasimada waa dalka guinea conakry ee galbeedka africa madaxweynaha jamhuuriyadda somaliland iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayay oo maalintii shalay safar shaqo waddanka kaga ambabaxay ayaa maanta gaadhay caasimada dalkaasi jamhuuriyadda guinea oo ku taala galbeedka qaaradda afrika oo martiqaad rasmi ay ka heleen madaxweynaha somaliland iyo wafdigu hogaaminayay yasimi qamsar ise loogu soo dhaweeyey gegida caalamiga ee korikari international airport ee caasimada jamhuuriyadda guinea waxaana halkaasi ku qaabilay wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi guinea mudane mamadi tore waxaana madaxweynaha iyo wafdiga ay qadarnasa ay ku qaateen qolka VIP-da ee gudaha madaarka intaa kadib madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigan uu hogaminayay ayaa madaarka Conakry International Airport lagaga qaaday diyaarad khaas ah oo nooca qumaatiga u kaca ee helikopter talo yaqaano taasoo si toosa madaxweynaha iyo xubnaha wafdigu u geysay asriga madaxtooyada waddanka jamhuuriyadda Guinea madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo xubnaha wafdiga safirkiisa ku weheliyay ayaa xarunta qasriga madaxtooyada dalkaasi jamhuuriyadda Guinea laga gelbiyay baburta loogu talagalay madaxda hab-maamuuskiisu sareeyo waxaana la geeyay hoteelka Colombo ee bartamaha caasimada dalkaasi jamhuuriyadda Guinea Conakry wa Khalid Yusuf Hassan Fantastic Television ka caalamiga Soomaali Cable Hargeysa Saladin iyo sidoo kale madax dhaqameed kale ayaa si weyn uga soo horjeestay si shaqaynta mudanayaasha golaha deegaanka ee Soomaaliland kuwaas oo mudaxileedkoodii dhamaaday shirkoodan jiraayd ee wadajirka ugu qabteen gudaha Hargeysa Saladin Cuqaal Duqeyti Waagara deegaanka soo jeeda gobolka Maroodije ay waxay fariin ugu direen madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi iyagoona ugu baaqay in si dhaqso ah u kala diro mudanayaasha golaha deegaanka ee dalka kuwaas oo mudaxileedkoodii dhamaaday isla markaana sida uu dhigayay sharciga dalka u yaal muddo kadib rasmi ah ka helin mudanayaasha golaha goortida kuwaas oo si caadi ah sida ay hadalkooda u dhigeen xilligan uga sii shaqeynaya deegaanadii hore ay uga tirsanaayeen waxaana dhanka kale si weyn u taageereen fariintii iyo sidoo kale baaqay xisbiga u cid ee ku aadana in la kala diro mudanayaasha golaha deegaanka dalka iyagoona ugu baaqay dhanka kale xisbiyada mucaaradka ee Soomaaliland inay isugu soo baxaan banaanbaxyo ay kaga soo horjeedaan si joogitaanka mudanayaasha mudaxileedku ka dhamaaday badi shacbiga Soomaaliland si weyn salib ugu qabaan hab nidaameedka shaqo ee shacbiga ugu adeegayaan golahana maadaama uu mandate-kiisa iyo muddadiisii sharciyeed dhamaato macna uu sii jooga ma taalo madaxweynaha ballanqaadkiisii hore wuxuu barga doorashada gelay inuu sharcigu sarreyn doono maanta inuu dalku sharci la'aan ku shaqeeyo golayaal bilaash sharci waddanka cashuur ka qaadaan waxaanu aqbali karnay waxaanu dhageysan karnay midna maaha
فرينتا مركا كان كاغسو جدوني نمضي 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 arintaas waa arin aan la aqbali karin oo qalad wadanka bariyahanba ku ahayd in cashuur qaadana waa xaraam laan maadaama aanay lahayn ba awood sharciyadeed oo na authority legal bal lahayn in cashuur umada ka qaadaan waxa noqonaysa shay xaraana een marka mudana madaxweyne fariintan oo kaaga soo dirayna waxa weeye in dhamaan golayaasha deegaanka aad kala dirto awood sharciina waad u leedahay awood sharciina waad u leedahay golo bila sharciin wadanka ka shaqeeyaan wixii aynu sheegineynay iyo dimuqraadiyadda aynu sheegineynay iyo dalnimada aynu sheegineynay bay cambaar ku tahay dhaawac ku tahay waxay noqdeen sharci laanta waxay kaga diran yihiin waa dhigmiirato umada ku dul nool wada la sameynaya ma jirto cashuurinta la qaado dadka wax loogu qabanaya ma jirto mid waliba isaga ayaa kaunkiisa iyo xaasaskiisa iyo caruurihiisa ka bishanaya marka xisbiyada mucaaradkaana fariintan halkan uga direyna waxa weeye arintaa inay ka mudaharaadaan oo mudaharaadiyo qabanqaabiyaan oo ilaa iyo golayaasha deegaanka umada laga hor dhaqaajinayo aan mudaharaadada la kala jirin anaguna hadaanu madax dhaqameedka reer Soomaaliland nahay dhamaan arinta xisbiyada mucaaradka waan ku taageerinaa si boqolkiiba inaan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland maanta halkan baaq uga dirno baaq aanu dirna waxa weeyaan anagu ku taageerina baaqii uu soo saaray xisbiga u cid shalay in dadku golaha deegaanka in laga hadlo uu uga hadlayo xisbigaasi waanu ku taageersanahay waxaanu ku taageersanahay xisbiga u cileera ee ka gelgelinaya dhibaatooyinka dadka lagu hayo ee nimankan shicibka imka ah ee xasaanadoodii waqtigooda dhamaada ay dadka cashuurta kaga qaadayaan waliba hadalada iyo ajabada ugu dareeyaanay agoomaha kala baxayaan albaabada haday cashuurta ka waayaan aan waxa jirta mudane madaxweyne 5 sanadood ee golaha deegaanka uu jiray wadooyin aan hal god la buuxin ayaa jamhuuriyadda Soomaaliland ka jira ku timi waxaanu baaq ugu direynaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland baaqaas oo ah golayaasha deegaanka ee ay muddadoodii dhamaatay ee waqtigii ay mandate ka u haysteen uu gabagabowey muddo dheeraadana sii joogay sidii loo kala diri lahaa madaxweyne maanta golayaasha deegaanka waynu wada ognahay waqtigoodii goortu dhamaaday waxqabad wixii ay ummadan u qabteen waqtigii golayaashan deegaanka ay xilkan hayeenna waynu ognahay waxyaabaha ay soo kordhiyeen tayadoodu intay leegta waynu ka warhaynaa maanta waxa ay shacabiga jamhuuriyadda Soomaaliland gaar ahaan caasimadda halis ugu jiraan diyaaradii uu cawl cilmi cabdalla saaray khayriyada dayac tirlaan inay ugu soo dhacdo laba gole deegaano way soo mareen oo min shan sannaahi sidaa daraaddeed madaxweyne waxaanu baaq ayaganu yahay kolhaddii waqtigii golaha deegaanka ay sharciga u haysteen uu dhammaaday kol haddii muddo dhaaf ay ku jiraan kol haddii shacabweynaha reer Soomaaliland uu isku wada raacsan yahay in intaad maayir soo magacowdo muddada gola deegaanka la qabanayo kuna qanacsan yihiin madaxweyne wuxuu yahay baaq iyagu inaad nimanka waxba sii eegan inuu sharcigu sarreeyo in ololahaagii bay ku jirtay ee aad ka run sheegto oo aad qodobka ku tallaabsato kulli way fududahay sida hadal loo yidhaahaa laakiin ficilka fulintiisa ayaa ka wanaagsan waxaanu maanta markaa annagu cuqaasha cuqaal ahaan baaq iyagana uu yahay nimanka waqtigoodii dhammaaday inaad kala dirto isla markaana aad inta golo deegaan dambe la sameynayo soo magacowdo xubnihii caasimadda iyo degmooyinka kale ee dalkaba matali lahaa Faisal Maxamed Aadan Faisal FIFA TV ga Somali Cable Argeysa warbixinta warkaasi ay ugu dambeysay warkii telefishinka Somali Cable oo xilligan adeegay Maney Studio TV ku leeyahay magaalada Argeysa warkan waxa idin socodsiinay anigu waa Faisal Maxamed Aadan FIFA tani taa ku kulmayna warka xiga waa anigay gudahaanba awoodanada igala qayb galay diyaarintiisa oo kala taminta warka dhamaantii aanu isku doonay idinka tagayna assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.